dhawaan ayay ahayd markii xukuumadda Soomaaliland ay ku dhawaaqday inay dalka keenayso shidaal tayo leh oo jaban laga bilaabo bisha 10-aad ee sanadkan ee hadda aynu ku jirro. Iyadana xukuumaddu ogeysiis u dirtay shirkadii hore u keenay jiray shidaalka dalka uguna baaqday inaanay shidaal dalban laga bilaabo bisha 10-aad. Hadaba shacabka ku dhaqan magaalada Berbera, gaar ahaan wadayaasha gaadiidka yaryar oo maanta aanu mikrofoonka la dhexmarnay, ayaa waxa ay ra'yigooda ka dhiibteen sida ay u arkaan in shidaal dalka keento xukuumadda Soomaaliland. Waxaana intooda badani taageereen in shidaalka ay xukuumaddu dalka keento isla markaana ay maciishada la quudanayaan ku darto, iyagoo dadweynuhu aad uga cabanayay shirkadaha ganacsigu ay ku sheegeen kuwa dhiigmiirata ah. Shidaalka dawladdu keenaysa waxaan u aragnaa wax wanaag oo soo kordhay, waayo nimanka kaalma haystabana waalay oo markay doonaan kicinaya oo si ay doonaan xitaa waxay noo keeneen shidaal baabuurtii naga cilladeeyey. Marka waan ku taageersannahay dawladda inay shidaalka keento oo ay shaqadeeda qabsato. Shidaal xun oo baabuurtii cillad geliyay bay keenaan shiifka, marka shiifka wax dambe loo dhiiban maayo. Ayaadeedeeda ku keentay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo nabeyna shidaalka isaga, waayo Soomaaliland dadka badacbu jirka waxay tabaan, waxay doonaan inay keenaan, waxay doonaan ay siiyaan. Marka waxaan leenahay waan isku barbar taaganahay, waan soo dhaweynaynaa waxyaabo badan sida caafimaadka, sida biyaha, sida leyrka, macluumaadka dowladda waa hawlgal in lasoo celiyaabana bahannahay. Waxaan doonaa raashigii shida Soomaaliyana oo kale in laloo keeno oo dukaan waliba ka soo qaatiya bakaar waliba in shida siyaani loo xafal waliba iyo reer miyiga iyo raashi jaban. Marka welkan baan weynay gacmo farabaad ku soo dhaweynaynaa. Ciimaanu waxaan taageerayaa dowladda baxdamaa bay tiri waxa idin keenaya shidaal tayo leh oo ay ganacsatadii laga qaadayo baabuurta khasaaraha gelisay. Bilaamaraan waxa lahaa laba baabuur ba lahaa, labada baabuur mid baa u fadhiistay, shidaalka xun awgii bay u fadhiisteen. Marka dii dawladdu tiri muxuu ahaa shidaal baanu keenaynaa, waanu ku taageerinaa gacanna waan siinayna. Qaluuka cabdixakiin ahaan inay shidaalka keento oo xitaa raashigana keento oo wax badan oo kale weliba ayn hore u socoto ayay soo dhaweynayaan, waayo sida qoyan laga bixi karo sixbararka. Marka wixii dawladdu keento xadna u samayso xadido yaa sidee dowladda horumaray, aanay xabada rawdhiya, aanay marba meel ku cararna meel taagnaato, saasaa soo dhaweynaya insha allahu tacaala. Shidaalka ay dawladdu keenayso waanu taageerinaa. Shidaalka hore ay dadkii shicibka ah keeni jireen ma taageersanin, imika wixii ka dambeeya maceeshada kale raashinka iyo wixii walbo ay dawladdu keenayso waanu ku taageerinaa. Raashinkana inay dawladdu keento, raashinka dhacaya naloo keenaya, xanuunada laga qaaday, macaanka laga qaaday, qadhaarka laga qaaday, in laga joojiyaan u baahanahay. Dhiigmiirata weeye ganacsatadu, dawladdu waa inay shan markabo shidaala iyo shan markabo raashina noo keento weeye. Intaas ayaanu ka hadlaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu ka hadlaynaa haddii aan noo bulshada reer Berbera, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo weliba aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay go-aankii taariikhiga ahaa, go-aankii sharafta lahaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku dhawaaqday ee ku saabsanaa inay xukuumaddu keenayso shidaal. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u farxad badan, waa arrin Berbera lagaga farxay, waa arrin dalka dhan lagaga farxay. Weliba waxaan oran lahayn dadka horta mabay maqalba waxbaa la xumeeyey mooye, waxbaa la hagaajimay maqalba. Xukuumaddiibaa haamanisaysaa oo shidaal keenaysa ummadda nagma, mar walba waxaa xukuumadda gacanta ku qabanaysaa. Marka bulshada lagu yidhaahdo aad iyo aad baan ugu farxaan. Dadku waxay aaminsan yihiin xukuumadda, waxay ogyihiin in xukuumaddu naxariisanayso. Arrinka aad iyo aad baan ugu farxaanay. Weliba waxaan oranayaa xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka xagga raashinka iyo ganacsiga raashinka iyo badeecadaha kalena ku dara mana ka dhamaysaan kalena raaciya, aad iyo aad baan idinku faraxsannay. Waxaan oranayaa xukuumadda, ilaahay ha kugu haastaro, ilaahay khayr idin siiyo. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد السؤال شرح ويادي ويديسي شوابتي دوغم مدار وحي تهي دولة دولة الشيء اللي كان تا آد برسو دوينينا صرفتوا شركته وحويا وح بريفة دويا مركا يدهر وح بريفة كأي وح دولة دولة سك بدما مركا وحويا سحر برر كلفت سوات شوية عدي دولة دوكينتو وحابضان وحويا أساسيات كنولوش عبا وحويا اسبدلية waa soo dhaweynaa boqolkiiba boqol. Horta aad iyo aad u mahadsantahay maxamed soo fadhiiste. Runtii dowladdu wax keenta waxay noogu dambeysay muddo hore, oo runtii la oran karo dowladdiisa aad baraa noogu dambeysay. Dowladdeenu haddii ay garatay in ay dadkeeda wax u keento
oo ay dowladaha kale jaarka u keento horta waa guul gaarib oo oran kara een runtii madaxweynaha aad baan ugu hambalyeynaya een ganacsatada shidaalka hore u keen jirteen runtii waxa weeyaan dalka waxa la soo galeen dadaal badan intii badlayd way keenayeen maanta xukuumadda hadii ay iyadu keentay aad ayaan ugu soo dhaweynaya een madaxweynaha aad ayaan ugu soo dhaweynaya runtii waa guul la gaaray weey anagana xisbi ahaan xisbiga kulmiye runtii waa ballanqaadadii aanu qaadi jirnay ee aanu jecleyn dadka in aanu adeegno madaxweynahana aad ayaan ugu hambalyeynayaa ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan soo dhaweynayaa dowladda waxtarkeeda si fiican baan u soo dhaweynaya dowladdaada wax noo qabanaysa ganacsatada naga qabanaysa dhiigmiratada aniga waxay ila tahay cid kasta oo ama dowlad ahaata ama dadweyne iyo shacab ha ahaatee cid kastoo ummadda wax dan u ah keenaysa anu waan hambalyeynaya waana soo dhaweynaya ganacsatadana waxaan iyagana laftooda odhan lahaa horta kulli xeradii alla oday baa odan tan wixii aad ka helaysaana waa ka heli doontaane dowladda waxay ummadda u ballanqaaday ama shacabka hambalyeeya soona dhaweeya lana shaqeeyaan odhan lahaa anu haddii aad shaqaynaysa taasu dhab ka tahay wayna wanaagsan tahay laakiin waxaan riyo gelin bay la tahay afar ishaan horta waajib dowladda shacbi wuxuu ugu leeyahay cunto hadday noqoto iyo sidaa hadday noqotoba cunto jaban oo riiso aan sicirbara lahayn oo tayale dhar hadday tahay mid tayale shidaal hadday tahay wax tayale oo ay kontaroolshay nidaamkeeda shacbigu xaq ugu leeyahay shacbigu waa cashuur bixiye cashuurtaa uu bixiyo in wax loogu qabto oo iyaguna wax tayale ay helaan waa waajib shidaalka haddaan u soo noqdo shidaal dowladdu ay gacanta ku hayso oo aan cirkaas cirbare la geynayn oo jaban oo dabada dadkii shidaalka qaadadayna ay sicir ku siiso sicirkaasna iyagana waxay u saaran yahay oo kii hore ka jaban waa mid loo baahanyay dalkana dantiisa weyn laakiin haddii shidaal ay dowladdu koonto intii ay qaadayeen kuwii hore qaadayeen u noqdo dee there is no difference waa inuu tayadiina ka wanaagsan yahay sicirkiina sicirkii ka jabanyay maxamed cabdilaahi soo fadhiiste star tv magaalada berbera